jaamacadda Togdheera University oo ka mid ah jaamacadaha tayada leh ku yaalla gobolka Togdheera ayaa maanta munaasabad qalinjabina u qabtay dufcadii toddobaad ee wax ka barta jaamacaddaasi. Ardaydan oo tiradoodu gaadhaysay in ka badan 150 arday oo wax ka bartay kulliyadaha kala duwan ee jaamacaddaasi bixiso ayaa maanta loo dabaaldegay qalinjabintooda, waxaana xafladda qalinjabinta ardaydaasi kala soo qayb galay mas-uuliyiin ka socday xukuumadda Soomaaliland, xisbiyada qaranka, maamulka gobolka, iyo sidoo kale waalidiin, waxgarad iyo marti sharaf kale. Guddoomiyaha jaamacadda Togdheera University Professor Axmed Ismaaciil Gaani, qaar ka mid ah macallimiinta iyo ardayda oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey heerarka waxbarasho ee ay dhammaysteen ardaydani iyagoona ku dheeraaday sooyaalka jaamacadda Togdheera University. Jaamacadda Togdheera waxay iminka jirsatay 10 sano, waana dafcadii toddobaad ee ka badan 10 sano ee ay jirtay. Arday ka badan 1500 oo arday ayaa ka qalinjabisay. Maantana masabyo waaweyn qaarkood ka haystaan qaranka iyo dalka iyo gobolkaba. Waxaan iminka bilownay wax la yidhaahdo laba kacleyn, oo jaamacaddu aan ugu talagalay inaanu meel muxtarima ku geyno haddii idanka Ilaahay ka dhigo. Waxaan dhaweyn la saxeexanay heshiis jaamacad ku taala dalka Ingiriiska oo la yidhaahdo Oxford College. Waxaanu kala saxeexanay sidii aan u hirgelin lahayn English Department qayb Ingiriiska oo jaamacadda aan ugu soo kordhin doono mustaqbalka aad u dhow. Waxaa kaloo aanu dardar gelinay in wixii aanu haynay aanu tayayno, oo ay ugu muhiimsan tahay laababka caafimaadka iyo informatics-ka, laboratory-ga baarista cudurrada lagu baaro. Waxaanu mustaqbalka dhow ku tala jirnaa inaanu u beddelo cusbitaal jaamacaddu leedahay oo la yidhaahdo Teaching Hospital, Togdheera Teaching Hospital, si ardada jaamacadda u soo gashaa ay u hesho meel ay practice wanaagsan ku qaadato. Runtii waxbarashadu waxay ka mid tahay tooliska ama aaladaha ay bini'aadamku isticmaalaan, kuwaasoo lagaga baxo xanuunada, colaadda, fakhriga. Waxaan ku rajaynahay 150 arday maanta baxaya inay wax badan ka bedeli doonaan qarankan. Aqoontii aad ka midho dhaliseen ee aad kala tagteen xarunta ama hooyada aqoonta ee jaamacadda Togdheera waa inay idiga muuqataa. Mas-uuliyiin ka socday wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheera oo waalidiin iyo waxgarad kale oo halkaasi ka hadlay ayaa iyaguna u hambalyeeyay ardaydan maanta ka qalin bedelatay jaamacadda Togdheera University. إذا شعب يوم أراد الحياة فلا بد لليل أن ينجلي، وما الله يحب سعود الجبال يعيش الأبد بين الحفر. معناه وسوى قرار السلام حكسو قبيبي ننك آن وقراري إنه بورها فانتو وحكونا أولان دونا ولي جيبا قد كبوران دعوضا يقول مستعب كنا دونا إنت عاد داشين إن يربا يدين هذا إن شاء الله إنت كلنا سيوتا وصود داشين وقت عدك بوصو وحويا نصور برا ديكتين وقت بضم يجهدي بدن باقي لسين وحبر الشضاء waxa soo gaadheen heer qalin bedelasho inaydan kaga hadhin halkaa imka amaraysaan. Waanu hambalyeynaa maasha allah dadaalka weyn, juhdiga weyn ee gobolkeennan qiimaha iyo qaayaha badan ay waxway runtii ka wado. Waana ku hambalyeynaynaa maamulka jaamacadda, guddoomiyaha iyo dhammaan adeegaha jaamacadda oo dhan. Mas-uuliyiin ku hadlayay afka xisbiyada wadan iyo cid oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ardaydan u soo jeediyay inay sii wataan waxbarashadooda, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa Togdheera University waxa weeye waa magac gobolkani leeyahay. Aad iyo aad baan maaragtay ugu mahadnaqayaa maamulka, board of directors-ka jaamacadda, iyo stakeholders-ka oo dhan iyo cid kastoo ka qayb qaadatayba. Waxaan idin leeyahay mustaqbalka waxaan idiin rajaynayaa, guul baan idiin rajaynayaa. Haddii intiina caafimaadka baratay aad isqaybisaan oo islaanta caydaba joogtaa ee caafimaad u baahan, iyo odayga og jooga ee caafimaad u baahan, iyo ilmaha jooga ood weyne u baahan waxbarasho, aad mas-uuliyad iska saartaan Maxamuud Axmed Caliga waxbarashada Soomaaliland oo kale aad noqon karaysaan weydu ku jira. Laakiin maskaxdiina yeena ku sawirminuun u cidiyo wadan iyo kulmiye iyo ishaysto oo maxaa ahtay hebel baabaxayo, hebel baabaxayo, yeena idin jihayn tiimamkan iyo idinku wax jiheeya idinka aqoon-yahankiiya.
ugu dambeeytiina barasaafka gobolka Tugdheer Maxamed Diiri Xaydi la taliyaha arrimaha siyaasadda ee madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Cali Waracde oo halkaas ka hadlay ayaa hambalyeeyay dhamaan ardayda ka qalinjabisay jaamacaddaasi Tugdheer University iyaguna kula dardaarmay inay halkaas ka sii wataan heerarkooda waxbarasho inaanu ciideena aamino inaanu ciid burcanimadeena aamino goboladu way tartamayaan aad iyo aad bay u tartamayaan anigu waxaan soo dhaweynaynaa ardayda halkan ka baxday shaqo qaran baa ku jirta oo maanta xukuumaddu ay samaysay waxa loo xidhay inaan shaqaale cusub la qaadan karin inta ardaydeena jaamacaddu joogaan farxadan iyo rayn-rayntan ee aynu maanta ku faraxsanahay dhalinyaradeena faraha badan ee taashkii waxbarashada gashan ee maanta qali jabiyey oo aan jeclahay halkan iyagana aan uga mahadnaqo oo aan idhaahdo hambaliyo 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 mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa waalidiintii ku soo tabcay muddada dheer dhallinyarada maanta halka soo gaadhay ugu dambeyntiina waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii ka aflaxday jaamacadda Tugdheer University cabdiraxmaan tirike telefishinka horyaale magaalada burco